ka badan 4,500 oo arday oo isugu jira fasallada 4aad ee dugsiyada sare iyo fasallada 8aad ee dugsiyada dhexe ayaa si rasmi ah u fariistay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2022-2023 ee gobolka Awdal. Imtixaanka oo si rasmi ah saaka uu daafuray Duqa Boorum oo ay weheliyeen gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal ayaa intii lagu guda jiray qaybinta imtixaanaadka waxa ugu horeeyay ba goobtaasi ka hadashay isla mar ahaantaana faahfaahin ka bixisay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal Marwo Cadar Maxamed Geelle. Saako ay bishu tahay 11/6/2022 waxa halkan ka bilaabmay imtixaanka shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Dugsiga sare ardaal ayuu ka furmayaa saaka, Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurto galiyay subxaana wa tacaala in aynu halkan ku kulanno aynu ka furno imtixaanka dugsiyada sare shahaadiga sanad dugsiyeedka 2022. Waxaan baan oran lahaa oo ka yar hadlayaa laba qodob oo mid ardayda yahay midna waalidiinta ay tahay. Ta ardayda waxaan leeyahay ardayda waxaan u sheegayaa horta waxaan inuu yahay wixii ay soo dhigteen ay soo barteen wax lagu ciqaabayna ma aha waa wax wixii ay soo dhigteen waxay ka hayaan leen uun maxay hayday uun ku saabsan runtii waa imtixaanada ay gali jireen ardayda kuwaad gali jirteen uu weeyaan kii macallinka fasalku ka qaadayay ee aad kaliya fariisaneysay ee aanad buug waxba ka eeganeyn ee aanu mobile ku agoolin kaas oo kaloon weeyay laakiin waxa jira ma taqaana kalsoonida waxa la yiraahaa ayaa wax adaga ardayda sanadahan dambe in ay mobilka wax ka helaan baa ku barogaraamsan runtii waana sifo xun waana dhaqan aad u khaldan waxaan leeyahay ardayda waxani waa wax fudud kalsooniduna waa cajiib hadaad mobilkaaga dhigto oo aad wixii aad raxaneed wadatay iska dhigto waxaan hubaa 100% oo aad attentionkaaga dejiso ood imtixaanka bismillaah tiraad kala furto inaanad mobile iyo bal wax kale aanad u baahanayn. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada degmada Boorum Mudane Xuseen Cateeye Jaamac iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa dhankooga hadalka qaatay waxana hadaladoodii kamid ahaa guud ahaan saaka gobolka Awdal iyo degmada Boorumada waxa si rasmi ah uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga. Halkani waxaan doonayaa inaan hal fariin uga diro guud ahaan waalidiinta iyo ardayda imtixaanka maanta oo fariisanaya ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada dhexe. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inaanay maxaydaanay ardaygooga maanta oo fariisanaya wax mustaqbal oo 12 sano uu ku soo tabcayay inaanay kula talinin inuu maxaydaanay mobile qish ama khasaare u geysanaya mustaqbalkiisii. Maanta way taariikhdu tahay 11/6/2022 waxaan si rasmiya uga daahfurnay imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga dugsiyada hoose iyo hoose dhexe iyo sare labadaba dugsiga sare ee ardaale oo guud ahaan 8 fasal halkan ay fadhiyaan gobolka guud ahaan 30 goobood oo tiro gaarasa 4,500 arday ay imtixaanka u fadhiisanayaan ayaa lagu qaadayaa guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan. Dhammaan ardaydaasi waxay isugu jiraan fasalka 8aad iyo fasalka 4aad ee dugsiga sare. Juhdi badan iyo dadaal badan bay ardaydu soo galeen oo maalmihii u dambeeyay ay soo xidhiyeen waxa ay 8 sano ama 12 sanadood soo dadaalayeen ilaahay idinkii way guuleysanay. Guntiyo gabagabadii waxaa hadalka iskaga dambeeyay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Xuseen Faarax Sitiin iyo Duqa Boorum Maxamed Axmed Warsame Barade waxayna ardayda u rajeeyeen bacda salaan waxaynu joognaa maanta daahfurkii imtixaanka shahaadiga iyo kii naqliga ahaa oo ka bilaabmay gobolka Awdal. Waxaan ku sugannahay degmadii Boorama iskuulkii ardaal inuu maanta ka daahfurnay. Imtixaanadana waxay ka mid yihiin imtixaanada ardayda laga qaado waqtiyada ay kala wareegayaan ama dugsiga dhexe ay dhameeyaan iyo dugsiga sareba. Wuxuu ka mid yahay imtixaanadii caadiga ahaa ay galiyeen. Ardayda waxaan ku bogaadinaynaa in ay ilaaliyaan awaamiirta imtixaanaadka, iyagu waxay xaq u leeyihiin iyagana ay helaan. Taasi waxay keenaysaa in qofku deganaan ku galo imtixaankaasi. Wuxuu muhiim u yahay in ardaygaasi wixii uu shaqaystay uu la mid ahaado dhammaan ardayda Soomaaliland. Alxamdulillaah, waxaan aad ugu boorinaynaa uun dadaalka tacabka ay waalidiintu soo geliyeen inay ardaydaas insha allah noqdaan kuwa dalkooga iyo dadkooga anfaca. Dadaalkaasina wuxuu kasoo bilaabmay uun heer guri
إلا هير قرن بو صعدا ووالدكو تعبكو قليي يد ولدي أي قليسي انبو هالكن كو يمد توقو مهم سنة تاسبيت هاي وحانينا وضا سارة المسؤول وضا راد مسؤول وضا راد كاسو وخصو بلاميا هو يدي أبيه وحاكو سوحيقا يا معلمين تي لالين يسي او مسؤولية دا وقوب قلص اي سارن تاي سوبرفايسر كا اي عادو سارن تاي او سيدي عدالة او سميان يسيدي عرضي دا او معريان